Ladies and gentlemen, we are welcoming you to this privileged and beautiful occasion that is held by our university. ISTFS was home for us, was a guide for us, was education and knowledge for us. Nasbadan waxay mid hanaan kaada duucitaan si heer sare ah loo soo gaasimay ujeedkeeduna daaranaad dafcadii 17aad ee ka qalin jabisay jaamacadda xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Maareeyaha degmada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland maamulka degmada Sheekh iyo sidoo kale maamulka gobolka Saaxil mas'uuliyiin ka socday igad maamulka iyo macallimiinta wax ka dhiga jaamacaddaasi waalidiin bulshada qaybaheeda kala duwan mas'uuliyiinta makrafka oo kala dambeeyay ayaa waxay hadalo tala dardaaran iyo duco u soo jeediyeen ardayda tani oo bartay kulliyadaha ay bixiso jaamacaddu ay ka mid yihiin badqabka xoolaha iyo waliba beeraha waana kuwan mas'uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlaya. Runtii igad ama jaamacaddan igad ardayda ka baxda waa arday ka tilmaamay Soomaaliland, waa arday ka tilmaamay guud ahaan Soomaaliya. Waxaanan runtii odhan karayaa waxay ku soo kordhiyay waddanka arrin baahi weyn loo qabay oo ay dabooleen 900 iyaga iyo jaamacadaha kale la halmaala. It's been a long journey that we have taken and having these youth that have come through this institution whose lives have been transformed and now they are offering service to the community. We are very thankful for, in a special way, I would like the community, yani bulshada Sheekh oo runtii ku deerday jaamacadan meesha yani quruxda badan ku deerday iyo Soomaaliland yarad Soomaaliland ayuu ugu jeediyay waxaanu ku tirtirsiiyey ardayda imika qalin jabinaysa in oo mataqaana sidii kii ka horeeyay oo kale ay u howlgalaan inay horumariyaan muxuu ahay dalagyada beeraha iyo caafimaadka xoolaha. Jaamacad beriga waxa la oran jiray ba shahaadadaynu ka qaadanay STVS Animal Health Inspection, haddana waxa la taagan yahay heerka digriiga. Horta hambalyo heerka waad gaadeenay. Anigu horta waxaan ka mid ahaa ardaydii ka qalin jabisay STVS. STFS waxay soo saartay dad badan oo Soomaali oo dhan jooga meel kastoo joogaan. Maanta waxay hayaan meelo sare gaadheen xoolaha aad u dalad baxdaan. Marka waxaan idin kula dardaarmayaa inaad horumarka waddanka aad ka shaqaysaan oo ah inaad soo saartaan xoolo iyo cunto inagu filan. Adduunku sannadkan waxa weeyaan waxa ciddii waxay cunto soo saarata ayuunba horumaraysaa badbaadaysana. Waxa weeyaan waxaa la idinka rabaa inaad keentaan qorshihii ahaa sidii uu waddankeenu uga maarmi lahaa. Waxaan dibadaha looga soo dhoofsanaya. Marka la eego ixsaayaadka waxa la yidhaahdaa 1,200,000 oo geela ayay Soomaaliland leedahay. Waxay leedahay ilaa 18 million oo adhiya iyo ilaa 300,000 oo lo' ah. Intaasoo dhammi waxay u baahan yihiin dad ka shaqeeya caafimaadkooda. Caafimaadkoodana maxaa laga rabaa? Laba wax baa ugu muhiimsan: in dhaqaalaheena la kobciyo iyo in dadku ay helaan cunto caafimaad qabta. In aynu ku guntanno haddii aanan qaldanayn in kulliyadani ay isu u xuubsata research. Waxaan gaar u la hadlayaa oo aan magiciisa ku dhigay directorka IGAD Daahir Cilmi. Daahir oo waxaan ku leeyahay kulliyaddan ku gunto sidaad u hogaamiyeysa u hogaami kharash u doon. Min fadlag waxaanu kaa codsanaynaa inaanay kulliyaddaas sida ka ay bedelin siday tahay ahaato. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Reer Sheekh, magaalada Sheekh aan la hadlayo ama yarkeeda, caasimada waaweyn oo adduunku ku yaala waxay u weynaadeen because jaamacada ku awdhaweed. If you go to Nairobi, Juja town grew because of Jomo Kenyatta University. Ijaton grew because of Ijaton University. Njoro. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego ardayda gobolada kale ka imaaday hadii halkan lagu soo dhaweeyo
guriyale kareysanayeen maqayada ay wax ka cunayeen boogaa iibsanayeen investment weyn ay u tahay magaalada geeska afrika oo dhanba jaamacad gibigeed amba haday noqoto macallimiinti haday noqoto ardaydi completely oo full boarding ah oo kharashka gibi macallimiinta maamulka waxa ku socdo dhan oo cid faran laga qaado dibadda lagu soo doonayo waa meesha lagu dhaata marka haw adag ba haw salsan ma haw aad iyo aad u adag hadba Soomaalina waxa looga baahan yahay ardaydan maanta qalin jabisay bal reer miyigeena sidii loo dejin lahaa caalamka dadka xoolo dhaqatada waa dadka ugu taajirsan dibadaha degan xoolahoodii way dejiyeen cawsba ay u sameeyaan calaf bay u sameeyaan inagu hadday noqono xoolo xoolo wataa oo dadkeena ay la tacaalaan la dhibaatoodaan runtii waa nasiib darro laakiin waxaan rabnaa ardaydan maanta baratay runtii inay isbeddel sameeyaan isbeddel weyn ayuu dalkan idinka sugayaa waxaad la mid tihiin ciidanka qaranka jiidaha hor jooga waa inaad wax soo saartaan what can you do for your country waa inaad mar walba isweydiisaa runtii lama rabo buug buug siteenan noqono laakiin waxaa la rabaa in loo fakaro oo dadka graduate-kii ay isbeddel ku sameeyaan habnoolka xoolaha nool ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo geeskaba ardayda maanta halka ka qalajabisay jaamacaddan waxaan leeyahay hambalyo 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 mar labaad iyo mar saddexaad waxaan iyagana u hambalyeynayaa taalamida barbaysariskii halkan ardayda ka qalajabisay wax baray ee muddada waqtiga badan siiyey iyagana waan u hambalyeynayaa intaa marka laga soo tago anagu ka wasaarad ahaan xanaanada xoolaha kolee qiimo gaaray noo samaynayaan ardayda maanta halkan ka qalinjabisay ee labada dhinaciga xiga ee bartay labada cilmi ee beeraha iyo xanaanada xoolaha kolee anaga qiimo gaaray nooleyinka dowlad ahaan waxaan si aad iyo aad ugu xumahay fariintii baasha ii dhiibay oo ah fariin kolee aniga ay damaqday ka mas-uuliyad ahaan aad iyo aad bay damaqday fariinta waan gaarsiin doonaa golaha wasiirada iyo cid allaaliya ciddii ay khusaysaba waan gaarsiin doonaa kolee waxbarashadu waxaad ogtihiin Soomaaliland waxbarashadu markay ku bilaabatay standard 8 bay ahayd secondary bay soo gaadhay ilaa imika ay gaadhay master ilaa ay gaadhay PhD عبد الكريم عيسى عبد الله يستجي تلفيشك عالمي قاعد يعود كبري أفريكا ديقمة الشيخ واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سماع ما شاء الله صح ما عادكش بصي واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها